kooxda ISIS ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay hoggaamiyahoodii lagu dilay weerarkii uu Mareykanku ka fuliyay waqooyi galbeed dalka Suuriya bilihii la soo dhaafay, waxaana la magacaabay hoggaamiye kale oo lagu beddelay booskaasi. Waa warkii ugu horreeyay ee rasmiya ee kooxdan hubaysan ka soo saartay hoggaamiyahoodii Abu Ibrahim al-Hashim al-Qureyshi, tan iyo markii saraakiisha Mareykanku sheegay inuu isqarxiyay isagii xubno qoyskiisa ka mid ah, iyadoo ciidamada Mareykanku ay weerareen goob ku dhuumaalaysanayay oo ku taalla magaalada Azmet ee waqooyi galbeed dalka Suuriya una dhow xuduudka Turkiga 3-dii bishii 2-aad ee sanadkan. Afhayeenka ISIS Abu Cumar al-Muhajir ayaa sheegay in kooxdan ay hoggaamiye cusub u dooratay Abu Xasan al-Hashim al-Qureyshi. Ma jirto xog rasmiya oo ku saabsan hoggaamiyahan cusub, lamana oga inuu Ciraaqi yahay sidii labadii hoggaamiye ka horreeyay ee lagu dilay qaybo ka mid a dalka Suuriya oo ay gacanta ku hayaan mucaaradku. Hoggaamiyahan cusub ay doorteen ISIS lama oga inay qaraabo yihiin hoggaamiyihii ka horreeyay iyo in kale. Al-Qureyshi maaha magacooga saxda, waxa uu ka yimid Qureysh oo ah magaca qabiilka Nebi Maxamed naxariisi ammaani korkiisa ha ahaatee. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.